Hi guys, welcome back to another video. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhamaan asxaabtaku xaran jannalka suma gaabo salaamantiin. Waan ku xumahay in video aan soo dhigayo saddexdii bil ugu dambeysay jannalka. Mashquul awgeed aan mashquulay aan u soo dhigayo saddex bil video. In hadaba maanta waxaan idin soo bari doonaa video iska gaaban. Videogaasi ayaan jeclaystay inaan idin la wadaago. Videogan waa video sabradaada dhan ka dhigayo mid caata ah, mid duqoobay. Wuxuu ka dhigayaa hab kala duwan abkaan. Marka kusoo dhawaada videogeena maanta aan idinkugu talgalnay waa walaalkii Nuruddiin oo dib idinkugu soo laabtay. Muuqaaladeena hore ay u sii socon doonaan maanta waxay ka dambeeyo insha Allah. Fadlan marka ugu horeyso waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like inaad saarto, comment aad kasoo bixiso, subscribe na aad saarto. Waad ku mahadsan tahay samaynta. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan hadii weli aad subscribe saarin inaad subscribe saarto, videogana like aad saarto si ay kugu soo dhaca muuqaalada dambe aan soo dhigi doono jeneralka. Inaad inoogu caawiso ayaan u baahnaan lahayn. Haddaba applicationkeena ayaan soo furnaynaa. Applicationkan hadii aad u baahan tahay si toos waxaad ugu degsan kartaa video gan hostiisa. Ma doonayo inaad ku reerto oo meelo karaadiso kadibna aad ka weyso. Applicationka marka kow uu soo baxayo ama uu soo kacayo sidaan ayuu kugu soo kacayaa sa ujeedo. Haddaba sa ujeedid halkan waxyaabo booyin fara badan ayuu kugu soo qaaday. Kaliya adiga waxaad ka dooranaysaa galleriga. Meeshaas ayaa kasoo baxsanaysaa sawirkaad u baahan tahay. Kadib saad ujeedo sabrada dhan ayuu halkan ku keenay. Marka adiga waxaad soo baxsanaysaa midka keliya aad u baahan tahay. Tusaale waxaan soo qabsanayaa sabirkan. Kadib saad ujeedid uu raadinayaa. Aniga ma doonayo video inuu kusii dheeraado, keliya waxaan doonayaa inuu ku tuso applicationkan. Waa application aad u awood badan, waxyaabooyin fara badan kuu qaban karo. Hadda saa ujeedid wajiga applicationka sawirkani hadirtaan wajigi waa sida caadi. Hadii aan ka dhigo waji duq ah ama waayeel hadir saad ujeedo uu isbedelay sawirka, wuxuu isku bedelay sawir duq ah. Hadii aad rabto inaad shaarbo u yeesho ama gar aad u yeesho hadirtaan saad ujeedo sabirkii wuxuu inoogu yeelay gar iyo sharbo. Hadii aad rabto inaad ka dhigto qof yar hadaw saad ujeedo sidiisa hore ayuu ka dhigay, weliba si yar ayuu kasii dhigay. Hadaw marow inaan muuqaalkan kusii dhaaroodo. Halkan ayuu ku ekeynaya muuqaalka. Waxaan umaleynayaa inaad applicationkan ka faa'iiday. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto jannalkan, like na aad saarto muuqaalkan si muuqaalada dambe ay kugu soo dhacaan. Halkan ayaan ku okeynaya videogan. Mahadsanidiin.